السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الرزاق أحمد الكاتب نقد دعوني سنة عبد الرزاق أحمد في الشيء هذا موضوع أنا مانتا موضوع أنا مانتا وعيوك سبسين هاي سيدة شاشة دك أركتين بقابك إنستغرام فلاوس كله بتصرو أديو استعمال أي أبليكيشن أبليكيشن إنستغرام فلاوس كله بتص أدي يوكل دوينهين إن حاجر ميت فانك ويجلو جد إنستانتا وحيالك اللي يوكل دوينهين مركو وحن ربها إن أن إن كله وذا يقابك أد إنستغرام فلاوس كله بتصلت أديو استعمال هاي أبليكيشن إن مركا إلى صعه وحن ربها استيب باي استيب قابك أبليكيشن كله استعمال هاي وحساس وكلا مركا هذا مركا كود حتجينا ما دماني جا مركا كود qaabka meesha laga soo deji doono iyo waxyaalaha ina idin tilmaamay aan doonayaa. Marka koowaad waxaan tagi doonaa Chromeka ku dhufan doonaa application ka isticmaali doono waxa waa get insta waa get instagram yaani get insta qoreysa oo ku dhufan doonta get insta marka ku dhufatid kadib waa ugu soo koreya waatana ugu soo koreya kadib waa kan get insta aan ku dhufan doona get insta okay waa kan get insta waa noo soo baxday get instagram free get free instagram flowers waa kan waxa uu jeedaa instagram ki iyo wixii macnaha application ki oo faana wixii waxa soo kacay maxaa la yiraahdaa followers ki kacay wax soo kala okay ani waa la soo dagaysaa download app ayaa ku dhufan doonta download app marka ku dhufatid uu kuu soo degi doona marka hadda aniga marabo inaan ku sii dheeraado wuu ii soo degsan yahay aniga inaan shaqada hore ka galnaya raba okay waa kan applicationka markuu soo dego meeshaana soo galaya get instagram ayaan ku dhufan doonaa okay waxaa idin yiri usernameki iyo passwordka geli passwordka usernameka instagramka geli ayuu yiri okay username iyo passwordkayga soo geliyay kadib login ayaan leenahay waakana meesha ayuu noo soo saaray kadib waxaan tagi doonaa meeshaan oo maxaa la yiraahdaa meeshaan oo madaxa ku sawiran yahay meesha madaxa ku sawiran yahay kadib tagi doonaa ciwaanka ayuu noo soo saaraya kadib verify ayaan dhihi doonaa okay hadda waxaa noo soo baxay qaybtii aan joognaa oo waxaa noo soo baxay meeshaan likes aan noogu qoran meesha like waaye intana follower okay aniga hal sawir marka like saaro meeqa point yaa helaa 20 point okay hal sawir aan like saaray sorry baa sawir gali ayuu ileeyahay okay waxaa sameyneynaa like saareynaa like markaan saarno okay marka like-ta saada sheegayno kale waxa waa like-ta waxa lagu dhahaa like-taad waxa ku saaran 20 point tusaalan follow oo kale qaybta follow ku dhufana halkii follow waxa ku saaran ciwaan walba lagu soo bandhigaa 100 follow okay marka mid walba marka follow oo kale ku dhufana waxaa haysata energy lagugu talagalay intaas inaad ku dhameyso oo cadina kadib aa usoo noqoto energygaas markaa dhameysid kadib mar walba marka follow aad dhahdid automatically lacagta meeshaana kuugu bada doontaa lacagta meeshaana kuugu bada doontaa marka mar walba follow dhahdid ama like dhahdid lacagta saasay kuugu badanaysaa okay meeshaan dollarka ku qoran tahay imaao qaybta dollarkan waxaa waaye isaga likeska waxaa lagu soo bandhigaa postyadaadii waxaa lagu soo bandhigaa waxaa lagu leeyahay like kontonkii likeba intaana hele 100 like intaasa hele wax saas oo kale followeriska tag waxaa waaye kontonkii follow waxaa lagaa rabaa 7200 oo point inay haysato hadda anaga 1400 point haysana 1400 point haysana 7200 iyo maxaa la yiraahdaa iyo 7200 point marka heshid kadib ayaad konton follow heli kartaa markii 7000 inta ku gaartay 200 kadib intaa ku dhufan doonta get follow now aad leedahay dhag hadda wuxuu noo leeyahay ma haysatid yacni lacag kugu filan gado saas darteed ayuu noo leeyahay marka lacag kugu filan haysatid laakiin automatically horoo ka aqbali doonaa
waxaa kaloo jirto meeshaan sidoo kale meeshaan waxaa la gadanayaa bounties. Tusaale ahaan, haddii aad rabin oo kale in maxaa la yiraahdaa aad isdhibto oo waqti aad geliso oo aad maxaa la yiraahdaa points badan aruuriso, haddaad rabin waxaad samayn kartaa boqolkii falooba si wax $3 dhibic sagaashan isna saasaa lagaa qaadaa, kunkii faloo markay toho kale $19 wax saasoo kale lagaa qaadaa. Waa markii aad rabin inaad points iyo waxyaala aruuriso. Marka applicationkan saasaa loo isticmaalaa. Marka dhex gashid adaa aad fahmi doono. Marka likeska markaa rabtid like waa ku dhufane, like markaa ku dhufatid oo kale like ku dhufatay dhag dhibcihiisi way ku kordhayaan qaybta oo bonuska ku darsami doonaan. Haddana post kale ku soo baxay like saasaa wadi doonta. Waxaa waaye qofka markuu isticmaalkiisa badiyo asaa wax badan ka fahmi doono. Muhiimadda waxay tahay qaabka loo isticmaalay sharciga guud iyo applicationka magaciisa iyo wax saasoo kale idinla wadaago. Ma rabo inaan video kusii dheeraado, waa ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Fadlan hadoo videogan aad ka hesho subscribe saar channelka, videogana like saar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ma rabo inaan ku dheeraado, marka waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa halkii aan intii aan ka wada kulmi doono. Intaan videogan video la mid ah idinka soo bandhigi doono, waxaan idinkaga tegayaa wabillaahi tawfiiq wasalaam.